halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxa maanta xilki lagu kala wareejiyay agaasimii hore ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Abdirahmaan Xiis Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee uu dhawaan u soo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland isbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Abdirahmaan Axmed Maxamed Warfa waxana munaasabada ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo waliba dhakhaatiir ka socotay gobolka Awdal waxa ugu horeeyay ba halkaas ka hadlay agaasimo ku xigeenka isbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Abdullahi Cali Muuse isagoona soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee dhawaan uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku isbitaalka weyn ee magaalada Burco waxa ayaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhakhaatiir ka socotay gobolka Awdal iyaguna soo dhaweeyay agaasimaha cusub isla markaana sagootiyay agaasimihii hore isbitaalka weyn ee magaalada Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Dr. Cabdiraxiin muddadii uu soo hayay iyo intii uu soo shaqeynayay bulshadiisa waana dhakhtar runtii horeba uga hawlgeli jiray isbitaalka Burco waxaanan leeyahay maanta haddii xilki wareejisay waxa kuu bilaabmayaa waxa weeye waa shaqadeenii caadiga ahayd ee dhakhtarnimo taasoo runtii marnaba aan inaga dhammaanayn Dr. Cabdiraxmaan agaasimaha cusub waxaan aad baan u soo dhaweynayaa insha Allah waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku asturo xilka loo dhiibay ee adeega bulshada jilicsan ee dadkii bukay oo runtii dhammaantayaba aanu nahay dhakhaatiir wax u soo baratay ama aanu xil u hayna ama aanu haynin mar walba waxa weeye aanu nahay mar haddaan dhakhaatiir nahay adeeggii uun baanu u haynaa bulshada dhaktarkaas sida la idiin sheegay waa ninkaa keliya hadda gobolka xaaliyan joogay dhinaca wadna kolka idinkaa kulley nasiib u helaan malaynayaa hadda inaad heshaan oo saacad walba idinla joogi doona insha allah ninkaa laga faa'iidaysto hana lala shaqeeyo waxaan isleeyahay gobolka waxa la dhahay waa gobolkii ragge gobolkii aqoontana malaha way idiin yimaadeene waxaan rajaynaynaa isbeddelkaan ka rajaynayno in uu adeega caafimaadka loogu sameeyo ummadeenna inuu halkan ka bilaabmo insha allah maadaama oo aqoontiina idiin timid waanu soo dhaweynaynaa waanu u ducaynaynaa inanka cusub ee naloo keenay ilaahay waxa nooga baryaynaa inuu mid khayr qaba oo barakaysan oo maskaxdiisa iyo cilmigiisaba ilaahay barakeeyo oo ka dhigo inanka ka tegayna waxaanu leenahay adigana allaha ku barakeeyo oo wax ka khayr badan allaha ku siiyo marka haddii la ku rooyo ninkaan idiin keenay kolba waa sidaad ula shaqaysaan gacmihiisii ayaad noqonaysaan isaguna dul jooga administration u noqon maayaane waa dhakhtarka wadnaha wadnaha uu daweynayaana kii xubnaha iyo kii haddii la ku rooyay qalbigaba waa kaa nafsiga iyo kaa xubin ahaanba Cabdiraxmaan waa kii daweynayay waana dhakhtarka haddii la ku rooyay howlo badan haystay clinic gaara lahaa gobolka dhanna looga baahnaa isla markaana halkan yimiday muxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Warfaa oo aan ka soo gelbinay gobolka Awdal wuxuu ahaa waan leeyahay annaga qaalib oo nagu ahaa wuxuu ahaa dhakhtar ummaddu u baahan tahay waayo wuxuu ahaa dhakhtarka kaliya ee cardiologist ama dhakhtarka kaliya ee wadnaha ee gobolka jooga markii la yiri dawladdiiba halkaa geysay annaguna de madaxdii dalka waynu hadalkoodii waan qaaday waynu markaa dibeetana waynu soo dirnay laakiin annaga mar walba agteeda uu ku wan yahay waxa kaloo ii sheegayaa dhakhtarku inuu yahay dhakhtar muxuu ahaa de mar walbana daacad u ah shaqadiisa sidoo kalena muxuu ahaa mar walba hadafkiisu ahaa inuu ummadda u adeego idinkana waxaa idinka rabnaa in aad la shaqaysaan haddii la hidhaahdo muddadii aan isbitaalka joogay waxaa la wareegay dhismayaal qabyo ahaa qaarkoodna aanay markaaba bilaabin qaarkoodna goobaha la dhigay aanay aad u habboonayn agaasime waxaa kugu diyaaraa oo shaqadoodina ay dhammaystirantay oo shaqaalahoodina maanta agtif yihiin qaybta ICU-ga qaybta emergency-ga dadka aadka u criticalka ama aadka ugu daran leh qaybta la dhigo ayaa kugu diyaar sidoo kale waxaa dhismaha cusub kugu soo biiray oo dhowaan xadhiga ka jari doonto qaybta toromada oo emergency-gii nambarka 4 qof lahaa lagaaga ballaariyey oo qaybtii walba waxaad ku xanaanayn kartaa ama kula tacaali kartaa 8 qof 4 sariirood iyo 4 sariirood
يافر كلا يافر كلا وصلح يتبان قف نقنايا أو قيسان قيتي دمكا يا قيتي الرجا وحاولي من أنا نم هذا اليوم قدوم يا قبلك يا تليا قيبتك رونات إنت أنا سوداك وشوكي سوون أكسن يقلا شقيني لما وحيي كلا دوانا يسدوها وضيق قبلك وانا أدوه مهنا قايو رونات إنا واحد بدن إلا صوت باشي عقبات كستو جرتين أنا سوو ذا شيء وش قيني حيل كنا كتجانا وهم معلن بس خلافين بس نقبلين يمكن يوم ما يهي نين معامل أمام مشتري اتفاق وعلى عائلة اختار قطعة وصي وضناها وقت اللي أنا وحبر أنا يي إن هرت هو مسؤولية مركب بعض شرف بي تاي إن لا يوم قاعد أبغى ما أن كان نقضوا معامل كأجلس معها وسباق برعاء إن سيدا كان هو مسؤولية أو مسؤولية وحرا واحد عصر الساعة قف كده جربه قاعدن كري عريس كده جرنا يا عصب الساعة كده إذا أنا مركب حاول قبنا يقف كلي هرت وح ما قبته ما تظل هذا كلي جيبا قبني إن ولكن وح بدن بصاق قبتي وحنا ينوش يجي وحياة بدن وكي فيه ونتدي دكتور كي جهري أدو مسي وح كسنة تمر بي بالعمان كي وصاق قبتي أنا ما ينهاكم لقسي وضع وحاجة قلنا هالكاسي كهالله يسدوها وزارة ده هرمارين تعافمت كي قبل كتوك دير تلياش كل دوان أسلوب تي يسي دو كل بوليس كا أي قبل كتوك دير برس أبك قبل كتوك دير محمد عبد الله إبراهيم نفقو يقولون سود ويا أقسمها عصوب إسبتال كوين مقالة برعو لصو مقعابي إسلامر كان السكوتي أقسمي هرا إسبتال كوين مقالة برعو أقسمي هرا أو سوش قيي بلشدي سا مددي وشوقي أنا عبد الرحيم مددي وشوقي ونصوب الشقيني شقوين بدن وعلقنا ونصوب القبني وكأجمع هذا علينا إن شقادة نلصو قبتي أنا جاي شقارة وسارة هرمون تعرف ما تقبل كتقدر عبد الرحمن نا وحلا عبد الرحمن وحكسو جاي سحول هذا شق بدن إن عسبتال كني وحو ورابيع مركل ليه يو عسبتال في بورما وكسل بلادين يحي وحو ورابيا قبلا ذا بريودن شغالة فربنا بتشوجا حرف الدو ذكر الدوان تاعي أقول تو ذكر الدوان تاعي ضد السنة ونباهن هو جامن أقسمي هو ره دكتور عبد الرحيم أدي أبو ما حسن تاعي شغال ونعكسن بسوق قبتي انتي اجوكتينا في الفرعون ده ايو رنتي همي جاجا ايو انتبا وين ود جوجني وين ود شقينني انا وان كو اغنهي وحا سيده كلا سو دوين يا غاسيما عصب دكتور وفاء وحان كلا يا غاسيمه برعو واجع واجعلان دونتا هدي هاي كدغو عسبتال وين او غبالده بريو دون ورابيا ايان كوغو سو دوينا مامولكيسا waxaan rajaynaynaa inaan isu wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh ayaa ino ballana ayaan la abdullahi cba tv magaalada burco waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid وافي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا